بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال أولا إله سبحانه وتعالى أيام هاتسكالي أليه ما أرتين تكوكان كيني بيت من بيوت الله تبارك وتعالى. إلهي سبحانه وتعالى مهدس إلهي سبحانه وتعالى يا اسكله بركة إلهي سبحانه وتعالى وحويدسني نبي اسمائه الحسنى وصفاته العلى. إلهي سبحانه وتعالى ما ارتي دم بيجيني دم بوالدين تي مسلمين تي إلهي ما ارتي ودم بيجيني نضافه بركة إلهي سبحانه وتعالى وحويدسني نمر لواد يمر سدحات إلهي سبحانه وتعالى ربي نود إلهي سبحانه وتعالى إلهي سبحانه ومن نجسته مركان كتيرين إلهي سبحانه وتعالى توحيد كلام ولا لي أنت كبعدي عو حمرتوي هنا مرتي قريضا لي راشبري أي إلهي سبحانه وتعالى ينو قدري إن نسكون معنا هبين كمرتي جمعة إن مرتي محاضرة أما كلمة أسوي جيدنا مسلمين تقريضا كنول وكولا ليال إلهي سبحانه وتعالى أيضا هذا لدينا وإلهي سبحانه وتعالى أنك بريينا إلهي مارتي خيرك وناك إلهي نوافجيو إلهي سبحانه وتعالى مارتي وحجعلي هاي وخيري أدوني آخر كنجرو إلهي سبحانه وتعالى أنها الله نوافجيو ولا ليال إنتا كبعدي محاضرة ذا مكلمة ذا وحكوصة بسانتا هاي وحليل هذا الأخوة في الإسلام أما الأخوة في الدين ولا لتن ماذا مسلمين تمارتي إسلام ماذا إيمان كمارتي إكويهين وإلهي سبحانه وتعالى أنا تاس ونجدي إن الإسلام إيه مسلمين إيه ولا نكون نغنه أي محاضرة ذا ما كلمة ذا أي كسب سنتهي ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيس يكو عديي مسلمين تاني ولا ليهين إلهي سبحانه وتعالى قرآن كيس وحليي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون إلهي سبحانه وتعالى أيضا إلهي يبرك عديي ومد مارتي أوفري إن كتابك إلهي سبحانه وتعالى يسمى النبي صلى الله عليه وسلم إن قبصان واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إلى يحلي سبحانه وتعالى والمسلمين يدمنتين حرق إلى سبحانه وتعالى يكتاب كان قرآن كان يسمى النبي صلى الله عليه وسلم قبصان هنا كوكلا تجين أو تفرق إسكي العليا وحاكلوا باتين أو حسوستين وحاقوا باتين وقت وحجري أعلى أهدين أكلتك سنيدين إلى سبحانه وتعالى مارت ولال إيمارتي إسلام لماذا؟ إيمانك مارتي أولالك نقطين فأصبحتم بنعمته إخوانا بنعمة الإسلام والإيمان أي أولالك نقطين مرك إلهي سبحانه وتعالى وحبو مارتي مسلمين تا أما أمدي سو إلهي وكو برار جنايا تذكى إني مارتي إسلام كي إيمانك إني أولالك إيهين تاصنع إيا الدنيا آخر مارتي قفك مسلم وكل إيوان مرك أولا ليال محضر دينا مكلمة دينا تاص أي مارتي أي كساب سنتاي وحانا أرنتاس مارت محاضرة ذا أدوراني وقت وحال وجرة مارت إسك حساسية انتخابات دي مارت دورشاية الوجرة وحالي المسلمين تمارت وحشي وآد وير مارت أو الزهيدة ومارت أدوكو صافصا أما قبيارت إني كوكرا تقام بالغي أو أخوذي في الإسلام كمسلمين تحالي وإني إسك إلوان مركا مسلمين تحان كبرى رجنينا نفتي نفتي وحان كبرى رجني إني مارت إسلام لماذا إيمانك ولكن ماذا إلهي سبحانه وتعالى القرآن كوكو شيقي يا الله المسلمين تمارت إني سكو كالميستان إني حجيان إني كد ذالان تاس أي أدوني آخر مسلمين توحو تاري ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى آيات كالو حليها إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم اتقوا الله لعلكم ترحمون إلهي سبحانه وتعالى وحليه مؤمنين تولى لواي وأخوة في الدين أخوة في الإسلام أخوة في الإيمان إلهي يحلي سبحانه وتعالى مسلمين ولا لواي دينك إسلامك إيمانك أي ولا لكم نقدين مركا وحوى أخوة إسلامك
ayuu ilaahi subxaanahu watacaala ummaddiisa ku boorinayaa inay maaragtay aada u xoojiyaan, ay qabsadaan, ay arintaas ay ku dadaalaan, arintaas ay adduun iyo aakhara ku libaanayn. Marka ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta keligood unbaa walaale, walaal bay yihiin, islaamkan iyo iimaanka ayay walaal ku yihiin. Fa aslixuu bayna akhwaykum, dadkiina muslimiinta maaratay dhexdooda maaratay waxyaala maaratay dhexmaray islaax iyo wanaag dhexdhiga, oo dadka maaratay isku keena, muslimiinta walaalo waayay, islaamka iyo iimaanka walaalay ku yihiineed, muslimiinta maaratay waxyaala maaratay adduunku maaratay ay ku kala tagaan, maaratay iskhilaafaan, isku keena oo muslimiinta dhexdooda heshiis maxanaa dhiga way. ilaahay subxaanahu watacaalana ka cabsooda, wataquu llaha lacallakum turxamuun, ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsood oo amarka ilaahay subxaanahu watacaala qaata, waxyaalaha manhiyaadkii maaratay macaasida ilaahay subxaanahu watacaala oo naga xarimana ka fogaada. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sa haddaad samaysiin oo maaragtay ikhwada islaamka iimaanka ah xoojisiin, islaax bayna annaas ah ku dadaashiin, ilaahay subxaanahu watacaala maaratay aa ka cabsootiin oo amarkiisa aa qaadatiin, waxyaalaha macaasida dunuubtana iska ilaalisiin, wataquu llaha lacallakum turxamuun, taas ayaa lagu gaaray raxmadii ilaahay iyo naxariistii ilaahay iyo fadligii ilaahay subxaanahu watacaala, arrimahaas ayaa lagu gaaraaya war muslimiin ee haddaa rabtiin raxmadii ilaahay ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay adduuniya aakhara inuu ilaahay nin dambe dhaafo, ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsooda oo rabbigeena amarkiisa qaata, macaasidana iska ilaaliya, muslimiinta dhexdoodana wanaag iyo maaratay islaaxa maaratay dhexdhiga oo dadka isku keena, walaalo waayeen, ukhuwada islaamka iyo ukhuwada iimaankana maaratay aada u xoojiya oo taas baa muslimiinta adduuniya aakhara wax u tari. Marka waxaa waaye ukhuwa fi diini ayuu ilaahay subxaanahu watacaala aayaddana faraaya muslimiinta maaratay dhexdooda inay ku dadaalaan, ay xoojiyaan, ayuu ilaahay subxaanahu watacaala ayuuna faraaya. walaaliyaal, ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu leeyahay walmu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari, ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta qaarkooda qaarka kale iyaka maaragtay ayaa gacal iyo weli isku yihiin iyo walaal, qaarkooda qaarka kale ayay isku yihiin maaragtay walaal bay isku yihiin, wanaagga ay isfarayeen, xumaanta ay iska reebayeen, dhexdooda maaragtay way isku nasteexaynayeen, waa dad walaalo waay, waa dad mutaraaximiin eh, waa dad isku naxariistaan, waa dad waxaa waaye mu'miniinta qofka kale walaalkiisa kan kale maaragtay markuu xanuunsado ula xanuunsani, walaalkiisa markuu gaajoodo ula gaajooni, walaalkiisa maaragtay markuu dhib uu ku dhaco isagana dhibkaas isaga ku dhacay. marka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay mu'miniinta qaarkooda qaarka kale iyaka awli iyo weli iyo maaragtay iyo walaal isku yihiin, marka waxaa waaye macruufka ayay dhexdooda isfarayeen, xumaanta ayay iska reebayeen, salaada ayay toosinayeen, zakadana way bixinayeen, rabbigoodana subxaanahu watacaala way ka cabsoonayeen. marka kuwaas ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ulaa'ika sayarxamuhum ullah, kuwaas ilaahay subxaanahu watacaala adduun iyo aakhara ilaahay waa u naxariisan, kuwa maaragtay wanaag isfarayeen, xumaanta iska reebayeen, salaada maaragtay toosinayeen, zakada bixinayeen, maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsoonayeen, ilaahay subxaanahu watacaala kuwaas adduun iyo aakhara ilaahay waa u naxariisan. marka waxaa waaye islaamnimada iyo wanaagoo laga shaqeeyo iyo khayrkoo maaragtay lisfaro iyo tacaawun cala albirri waaltaqwa lagu dadaalo, naxariista ilaahay subxaanahu watacaala iyo raxmadii ilaahay iyo deeqdii ilaahay subxaanahu watacaala ayaa lagu gaaraa. marka muslimiinta waxaa laga doonaya arrimaha inay ku dadaalaan, arrimahaas inay xoojiyaan haddii rabaan ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo raxmadii ilaahay subxaanahu watacaala inay helaan. marka ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa waasic waayey, ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu leeyahay ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin, raxmadii ilaahay subxaanahu watacaala waxay u dhow tahay dadka maaragtay muxsiniinteed oo ixsaanka samaynayeen, allihii maaragtay khaaliq ahaa maaragtay ka cabsoonayeen, oo cibaadadii ilaahay subxaanahu watacaala uu maaratay daraadooda adduunka loo khalqay cibaadada maaratay dhacda ilaahay ku dadaalayeen, muraqabatullahi subxaanahu watacaala ku dadaalayeen, cibaadada maaratay ixsaan u samaynayeen, makhluuqaadka ilaahay subxaanahu watacaala ixsaan u samaynayeen, kuwaas baa ilaahay subxaanahu watacaala iyo raxmadii ilaahay iyo ilaahay subxaanahu watacaala nasrigiisa iyo maaratay gargaarkiisa kuwaas ayay u dhowdahay buu leeyay ilaahay subxaanahu watacaala. marka walaaliyaal, ukhuwada islaamka ayaa muslimiinta laga doonay inay ku dadaalaan intay maaragtay adduunkan ay joogaan. ilaahay subxaanahu nabiga sallallahu calayhi wasallam axaadiis fara badan ayuu ku cadeeyey muslimiinta ay la faraaya maaragtay ukhuwada islaamka inay ku dadaalaan, oo muslimiinta maaragtay qaarkood kale maaragtay qaarkood qaarka kale isjeclaadaan, ee maaragtay diinta ilaahay subxaanahu watacaala iyo tacaawun cala albirri waaltaqwa iyo tanaasux dhexdooda inay isku naseexeeyaan, iyo wixii wanaaga inay isfaraan, wixii xun inay iska reebaan. nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay xadiid maxallaha saxiixeed ثلاث من كنا فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. وعليه النبي صلى الله عليه وسلم
saddex shay qofka laga helo, qofkaas wuxuu dhadhamiyey iimaanka, macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Lanna iimaanka wuxuu leeyahay macaan, iimaanka lahu ladha, iimaanka macaan buu leeyahay, iimaanka dhadhan buu leeyahay. Qofka muslimka qofka laga helay saddex shay laga helay, wuxuu leeyahay nabi sallallahu calayhi wasalam, thalaathun man kunna bihi aw thalaathun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex shay qofka laga helay, qofkaas wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. Tan u hore waxaa waaye an yakuuna allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, qofka ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba oo dhan waa inaad ka jeclaato. ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga doonay wax walba oo dhan, caruurtaadi, ehelkaadi, xoolahaadi, aqaaribtaadi, xataa naftaadi inaad ka jeclaato ayaa laga rabaa. qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa muxamed calayhi salaatu wasalaam waxoo dhan ka jeclaado, xataa naftiisa ka jeclaado, qofkaas wuxuu leeyahay nabi sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhadhamiyey iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. tan labaad waxaa waaye oo iimaanka maarata macaankiisa maarata qofku uu kuheli waxaa waaye wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, qofka maarata waa inaad u jeclaato ilaahay dartii aa u jeclaato. waa qof mumin waayey, waa qof ilaahay ka cabsooni, waa qof ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadani, waa qofka maarata macaasida dunuubta iska ilaalini. qofka aad jeclaana waa inaad u jeclaato inuu qof alkhayr inuu yaho, qof wanaagsan inuu yaho. qofku waa inaad ilaahay dartii aa u jeclaato. qabiil iyo nasab iyo xoola iyo maaragtay waxaa maladaatu dunya qofka inaad u jeclaanin, qofka inaad u jeclaato ilaahay dartiisa. waa qof ilaahay ku xiran, waa qof caabid ah, waa qof dhacad ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaalo, waa qof toosan waayey, waa qof maaragtay dunuubtii macaasida iska ilaalin, waa qof wanaagsan waayey. qofku waa inaad u jeclaato ilaahay dartiisa, ilaahay buu jecel yahay qofka. ilaahay maadaama uu jecelyahay, jecelka ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka inaad u jeclaato. qofka ilaahay dartii qof u jeclaado wuxuu leeyahay nabi sallallahu calayhi wasalam, qofkaas iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. qofka iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. midda saddexaad wuxuu leeyahay nabi sallallahu calayhi wasalam, waa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, qofka maaragtay waa inuu naco, waa inuu qalbiga ka naco, inuu gaalnimo uu ku noqdo sida qofka uu u nici inay naar maaragtay qofka lagu tuuro. qofka muslimka ah ama qofka bani aadanka ma jeclo inay naar la geeyo, ma jeclo. kadalika qofka muslimka iimaanka leh waa inuu maaragtay uu noco inuu gaalnimo iyo maaragtay iyo kufri iyo fisqi iyo munaafiqnimo iyo macaasi inuu ku noqdo sida qofka uu nici maaragtay inay naar lagu tuuro. marka xadiidka waxaa ku jirtay wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, marka waxaa waaye taasna waxay ka mid tahay ukhuwa fi diin bay ka mid tahay. qofka aad jeclaan waa inaad u jeclaato inuu qof muslim yaho, ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiran yahay, waa qof ahluliimaan waayey. qofku waa inaad saa u jeclaato. qofka haddaa ilaahay dartii aa u jeclaato, iimaankaasi salaamada aa u jeclaato, wuxuu leeyahay nabi sala allahu calayhi wasalam, qofkaas iimaanka macaankiisa ayuu dhadhamiyey. wuxuu leeyahay nabi sala allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay, laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, qofkiina iimaankiisa kaamil muu noqonin, oo qofka iimaankiisa kaamil ma noqonay ilaa walaalkaada aa kala jeclaato wax alla wixii naftaada oo khayr aa la jeceshahay. wax alla wixii khayr oo naftaada aa la jeceshahay ilaa walaalkaada aa la jeclaato. wuxuu leeyay nabi sala allahu calayhi wasalam, qofkaas iimaankiisa kaamil muu noqonin. qofka iimaankiisa kaamil muu noqonin. laa yuminu axadukum, iimaanka la nafiyena aslu liimaan ma ahe, waa kamaalu liimaan waay iimaanka qofka. macnaha waxaa weeye qofka muslimka waxaa leeyahay qofka iimaankiisa kaamil muu noqonin. qofka iimaan waa leeyahay, laakiin iimaanka wuxuu leeyahay darajaad buu leeyahay. marka wuxuu leeyahay nabi sallallahu calayhi wasalam, qofkaas qofkii maaragtay muslimiinta wuxuu naftiisa la jecel yahay oo khayr aan muslimiinta kale la jeclaanin, wuxuu leeyay nabi sallallahu calayhi wasalam, qofkaas iimaankiisa kaamil muu noqonin. marka waxaa waaye wax alla wix khayr ah, wix alla wixii wanaag ah oo naftaada aa la jeceshahay, dadka muslimiinta maaragtay walaal kula ah, waa inaadana waxaa la jeclaata way naftaada haddaa maaragtay la jeceshahay, maaragtay inaad meer sare aa gaarto, inaad maaragtay ilaahay subxaanahu wa tacaala adduuniya aakhara ilaahay meer fican ku gaarsiiyo, inaad maaragtay aad noqoto qof ahlulkhayr ah, inaad noqoto maaragtay qof ahluddiin ah, inaad noqoto maaragtay qof ahlu maxaana bimacnaa waxaa waay wix alla wixii khayr oo naftaada aa la jeceshahay, qofka muslimka walaalkaada waa inaad la jeclaato. wax alla wixii shar oo naftaada aa la jecleen, walaalkaadana la jeclaan. saas ayuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. midda kale nabi sala allahu calayhi wasalam axaadiid kale wuxuu leeyahay nabi sala allahu calayhi wasalam, man acdaa lilaahi wa manaca lilaahi wa axaba lilaahi wa abqada lilaahi faqad istakmala liimaan,
أو كما قال عليه الصلاة والسلام وعليه النبي صلى الله عليه وسلم خفك إلهي درتي قفح أسيه إلهي درتي سنوح أغربته إلهي درتي أجع لابه إلهي درتي قف أمنعه قفك إيمانك كامل أيون نقضي قفك إيمانك كامل أيون نقضي قفك وح أسين إلهي درتي وح أسين إلهي درتي وح أسين محنا وحوى إيمانك إسلام لماذا وناجا خيرك يا قف وح أسين قفك ما أرتي وح على نعنا ما أرتي قال لماذا سيئ يفسق يا وكجري عصيان كاسيئ مع سيد وكجري دراد يا وح أسين بمعنى وحوى قفك وح وح أسين أما لو حريريني أما لو دقاليني قفك مكوي أهل الخير مسلم أويه أهل الإيمان أويه قفك أتوسيهاي لا عادي لا يكتوسيهاي مركا وحاوة وخوة في الدين وحديثا كورمايا إني مارت المسلمين تا دين تا إسلام كا مارت إيمان كا إيه ولا لكون غضان تاسنا إسكو كالميان أدوني آخرا أدوني مارت وحي إسكو سينكران إسكو سيان آخرنا مارت وحي وناك يا خير إسفكا إنا إسفران ولذلك الله سبحانه وتعالى وحليهاي وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وردادوا وناجا هي برقة هي إحسانك هي سما الفرقة سوق على المستا ما أنت وناء وحالها معاصدة هي عليتنك هي وحالها مارت حقدك كيني نسك إلى لي آه وحالها حقدك كيني هي حسد ماذا كيني وحالها سنكف قادة وقال له وحي وناجا هي خير أدوني آخر كل بان زينة سوق على المستا تعاون على البر والتقوى وقال له وحي وناجا بردينا وحليلا وهو البو إله سبحانه وتعالى أجعله أما فعل هذا أما قول هذا وهو البو إله سبحانه وتعالى أجعله وخف مسلم كأدوني آخر وكل باني يا بر لي هذا مرك إله سبحانه وتعالى أجعله أيضا إله سبحانه وتعالى مؤمنين إله عفرايا إني خيرك وناك إسكوك المستان شركي معاصدنا إسكي إلى ليان أي إله سبحانه وتعالى أي أمديسة أي إله سبحانه وتعالى أي أمد فرايا ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاة والسلام صحابة أما المؤمنين تحكوا بوريي إن إسجع لاذان إن مارت إسجع لاذان إلهي درتي إسكجع لاذان ولذلك وحليه النبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيحة تهادوا تحابوا وردضوا وح إسكو هدية وح إسسية وإسجع لان إسينة بمعنى وحاوي وح مارت هدية مارت مسلمين تها أما مارت مسلمين تها لحظة إسكها الميان وحكمتها وحالها موددة إياك الجعلك سجيدة أيك متى أمرت أخوه في الإسلام عجني أيك متى مركب حرين صلى الله عليه وسلم تهدوا تحابوا ورددوا أمرت وحسكوا هدية أمرت وأسجعلان الزينة وح الله وح وناجي أدوني آخر أمرت أدون أسكو أس أسكو تر كرتين أسكو ترى وح الله وح وناجي آخر أمرت أسكو تر كرتينا أمرت أو خير أو وناجي أم علم آهاتو أم تعليم كلا آهاتو أما الدعاء هاتو وي الله وحي وناجي أدونك أسكو سمين كرتين أو خير يوناجي سكو كالمستا تاسي وحكمتا وحالا جعلك إيا مودد سوجيدي أو أخوة في الإسلام حوجيني أي كمتا أيو لي نبي صلى الله عليه وسلم مدك لي نبي عليه الصلاة والسلام وأرشدهم إلى السلام لإدامة المحبة نبي صلى الله عليه وسلم أمدي سوحو كبوريي وكوهنونيي ما أرتي سلام تلحظ إني فافيان إن مارت دحوض سلامة إسلامك إن فافيان لأن سلامة دحوض المسلمين تمارت إس فافيان وحكمتها وحيالها مودد سوجيدي إيه محبذ سوجيدي إيه أخوة في الإسلام الحوجيني أي كمتها ولذلك وحولي نوي عليه الصلاة والسلام حديث صحيحة لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفسوا السلام بينكم وحولي نوي عليه الصلاة والسلام وردضوا الجنة مقالي سينو لا تدخلوا الجنة جنة مقالي سينو حتى تؤمنوا إلى إله سبحانه وتعالى أكرم بيسين ربي قينا أكرم مارتي مارتي إيمان لغيهلو وإله سبحانه وتعالى أكرم بيسين ما عند قيامنا أكرم بيسين مارتي رسوس أكرم بيسين أركان الإيمان أطلن أكرم بيسين أركان الإسلام مارتي أكرم بيسين إيمان إلا قفك أكي لغيهلو وحليه نبي صلى الله عليه وسلم لا تدخلوا الجنة وردده جنة مجلس إلى قفك لها الإيمان لأن إيمانك وحكمتها وحالها مرت قفك وجنة وقبرة حكمتها إيمانك إيمانك وحكمتها وحالها قف مسلم وجنة وقبرة الذين إلى في سورة البقرة الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون مركب حوى إيمانك إله سبحانه وتعالى لرميه
maalinta qiyaamana la rumeeyo rususha ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo kutubta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey la rumeeyo qadaha iyo qadarka la rumeeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laa tadkhulu ljannata xataa tu'minu dadow janno ma gelaysiino ilaa ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuus uu soo diray kutubta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey maalinta qiyaama ilaah ka rumaysiin qadaha iyo qadarka kulli arkaanu liimaan walislaam walixsaan dadka ilaah laga helo wuxuu leeyay nabiga sala allahu alayh wasalam janno ma gelaysino walaa tu'minuu iimaan qofka ma laga helin oo qofka iimaankiisa mutakaamil muu noqonin oo qofka iimaankiisa kaamil muu noqonin xataa taxaabuu ilaa maaragtay dhexdiina isjeclaataan macnaha waxaa laga hadlayaa ukhuwa fi diin ukhuwa fi lislaam baa laga hadlayaa ilaa isjeclaataan oo ilaahay dartii isku jeclaataan islaamka isku jeclaataan iimaanka isku jeclaataan walaartinimada maaragtay iyo islaamnimada isku jeclaataan nabi wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam qofka iimaankiisa weli kaamil muu noqonin walaa tu'minuu xataa taxaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum wardadow wax manii sheegaa haddaad samaysiin dhexdiina isjeclaadaysiin oo dhexdiina mawadda iyo waraxma maaragtay dhexdiina maaragtay ku faafi oo isjeclaanaysiin nima sheega haddaad samaysiin noo sheeg waa noo ilaahyow wuxuu ra nabiy sal allahu calayhi wasalam afsu salaama baynakum war dhexdiina salaanta faafiya assalaamu calaykum waraxmat ullah assalaamu calaykum waraxmat ullah macnaha waxaa waaye dhexdeena salaamta islaamka faafiya salaamta ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku caddeeyey oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhahay wa idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha ha salaamtaasa ajir iyo dambidhaaf lagu helaa la rabo muslimiinta dhexdooda inay faafiyaan kii aa garato iyo kii aa garanimo qof alla qofka muslim kaa hor imaado inaa salaanto assalaamu calaykum waraxmat ullah ama sakiir ahaado ama kabiira ahaado ama rag ahaado ama dumar ahaado muslimiinta dhexdooda ayaa la rabaa inay salaanta isfaafiyaan salaanta dhexdooda ay faafiyaan waxay ka mid tahaa waxyaalaha muslimiinta maaragtay jacaylka soo jiidi waxyaalaha ukhuwa fi lislaam xoojini ayay ka mid tahaa walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas ummaddiisa maaragtay ayuu ku booriyey uu maaragtay u dhebal ku dadaala dhexdiina salaanta inaa faafisaan walidaalika xadiid kale wuxuu ahaa nabi wuxuu yihi sal allahu calayhi wasalam waxyaalaha calaamooyinka qiyaamaha lagu garan waxaa ka mid ah markay salaanta ee noqoto lagu khasis yeelo qofkii aa garan bes markay salaanta qofka uu khaas oga dhigo qofkii aa garan kelix aa salaanto qofka kale aa salaamin waxay ka mid tahay alla waxyaalaha maaragtay lagu garan calaamooyinka qiyaamaha ka mid tahay maantana way taagan tahay muslimiinta waxaa weye qof alla qofka aa garan kelix baa salaami qof alla qofka aa garanayn ka hor imaado bas maca salaam asalaamu calaykum maleh waiska doomari taas nabi sal allahu calayhi wasalam uu ka dhigay ha qof alla qofka aa salaanto qof alla qofki aa garani iyo qofki alla qofki aa garanaynin sallim kullu man carafta wa kullu man lam tacrif nabi sa slam qof alla qofki aa garan iyo qofki alla qofki aa garanaynin salaanta dhexdiina faafiya salaanta khaas kuma oo qofka aa garan khaas kuma oo walidaalika salaanta waxyaalo fara badan baa laga helaa jaceyl baa lagu helaa oo qofka walaalkaada wadada ka horaba aa salaanto qofkaas qalbigiisa wuxuu noqoni musharaxu sadi qofka qalbigiisa wax xaqdi ma galay qofka qalbigiisa maasha allah noqoni laakiin qof walaalkaad wadada ka hor imaad aa salaamin wuxuu dhihi qofka muxuu islaami waaye qofka muxuu xaqdi buu iqaba marka waxaa waaye salaanta waxay ka mid tahaa waxyaalaha jaceylka soo jiida ayay ka mid tahaa salaanta maaragtay ajir baa laga helaa salaanta maaragtay dambidhaah baa lagu helaa markaa salaanta muslimiinta dhexdooda isfaafiyaan oo salaanta dhexdooda salaam macnaha assalaamu calaykum waraxmat ullahi muslimiinta dhexdooda ay faafiyaan waxay ka mid tahay waxyaalaha muslimiinta maaragtay kalgacel soo jiidi ayay ka mid tahay marka muslimiinta waxaa laga dooni inay maaragtay salaamta islaamka maaragtay inay ku dadaalaan oo dhexdooda maaragtay ay faafiyaan ayaa muslimiinta laga dooni waxayna ka mid tahay waxyaalaha ukhuwa fi diini xoojini ayay ka mid tahay walaartinimada maasala islaamka iyo iimaanka xoojini iyo jacaylka muslimiinta ay isjeclaanayan ayay ka mid tahaa marka waxaa waaye dadka muslimiinta walaalo waay meel u kala tegi male adduunkan inta la joogo muslimiinta dhexdooda baa walaal isku eh marka waxaa waaye meel u kala tegi male marka waxaa waaye salaanta dhexdooda muslimiinta waxaa la rabaa inay faafiyaan ayaa la rabaa wuxuu leeyahay walaalayaan sal allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay wardadow laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu
islaamnimada iyo diinta walaal lagu noqdo waxay ka mid tahaa waxyaalaha qofka ka ilaalini muslimiinta dhexdooda inay isku caroodaan inay kala tagaan alukhuwa fi lislaami wiqaayatun min alkarati waltabaaqudi waltadaabul muslimiinta dhexdooda inay maaragtay ukhuwada islaamka ay ku dadaalaan waxay ka ilaalini dhexdooda maaragtay inay isku caroodaan inay kala tagaan inay isdhowr jeediyaan walidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintaas waa ka diga wuxuu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaada allahi ikhwaana walaa yaxilu lilmuslim an yahjura akhaahu fawqa thalaata layaal wuxuu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam wardada waa isku caroorina wardada cara iska ilaaliya carada iska ilaaliya oo maaragtay dhexdeena maaragtay markuu wax uu dhaco iscafiya oo isku soo noqda ha kala tegina hasku caroonina carada waxay ka mid tahay waxaalaha macnaha waxaa waay waxyaalaha maaragtay sheedhaanka maaragtay uu isticmaalo ama wasaa-isha sheedhaanka ayay ka mid tahaye wardada carada iska ilaaliya carada iska ilaaliya oo dad walaal baatiina hasku caroonina walaa taxaasaduu wardadow dhexdeena xasid iska ilaaliya xasidnimada min sifaati almu'miniina maaho waa min sifaati alyahuud maxaa waay gaalada way ha xasidnimada min sifaati almunaafiqiin walkufaar ayay ka mid tahay laakiin min sifaati almu'miniin xasidka ka mid maho tilmaamooyinka maaragtay muslimiinta lagu garani ama dadka ahluiimaanka lagu garani xasid ka mid maho markaan xasidnimada sifaatka gaalada waayay sifaatka muslimiinta ma aho marka wuxuu leeyay nabi sal allahu calayhi wasalam laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu dada waa isku caroonina oo ha kala tegina hana isxasdina xasidka ma fiicino xasidka shay aad u xun waayay xasidka ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanka maaragtay ayuu ku caddeeyey oo ilaahi subxaanahu watacaala uu reebay muslimiinta dhexdooda xasidka ilaahi subxaanahu watacaala waa ka xarimay xasidkana waxaa macnihii waxaa waay qof walaalkaada nicmo kale ku jiro ama nicmo haasto ama xoolaha ahaado ama cilmi ahaado ama caruur ahaado oo ma aragtay aad tarad ilaahu ninkan xoolahan iyo caruurtan ka dhamee anigu soo wareeji ilaahu xoolahan u haastoo dhan na ka dhig ilaahu caruurtiisa na ka dhig ilaahu ninkan cilmigiisa ka baabi'i ilaahu gurihiisa ka tartir ilaahu kuwan anigu soo wareeji taas ma fiicin taa xaaran waa sharcigeena ma ogolo waana tan nabi sala allahu calayhi wasalam uu ka digaayo haa waxaa ka mid a xasidnimada waxaa ka mid ah wixii maaragtay waxa ahaasato inaan muslimiinta kale maaragtay wax aa ka siinin masalan adii xoolaha qabtaa dad waxaa daris ku leh ama walaal ku leh ama qaraabo ku leh waxba ahaansanin adigana walaalaha haddaa xoolaha aa ka reebato infaaq aa nafaqaynin maaragtay aa u gargaarin aa u kaalmaynin adi iyo ciddaadi caruurtaa isku koobto walaalaha kalena gaajo ee la baktinayaan waa tan diinteena ee kaa reebtay taa waa xasidnima taa ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanku ku reebay nabi sala allahu calayhi wasalamna xadiidan ayuu ku caddeeyey wuxuu leeyay wardada xasidka iska ilaaliya xasidka muslimiinta tilmaamtooda ma ahee laa taxaasaduu ha isxasdina xasidka ma fiicino walidaalika waxaa lale xasidka qofka dembigiisa maaragtay qofka maaragtay ajirkiisa ayuu qofka tirtiri ha xasidka ma fiicino xasidka ajirkaadu kaa nusqaamini ajirkaadu kaa baabi'ini xasidka iska ilaaliya ma fiicino muslimiinta ama ukhuwa fi diini ama ukhuwa fi lislaam xasid ka mid maho marka ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nabi sala allahu calayhi wasalam dada wa isku caroonina hana isxasdina walaa tadaabaruu war dada wa isku dhabar jeedinna oo ha kala tegina war walaal baa tihiin war adduunkan maaragtay dadka muslimiinta baa walaal eh war dada u dhexdeena markuu wax uu dhex maro iscafiya oo isku soo noqdo oo ha kala tegina ayuu ku leeyay nabi sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay nabi sala allahu calayhi wasalam wakunuu cibaada allahi ikhwaana war addoomihii ilaahiyo walaala noqda walaalaa tihiine islaamka walaal ku noqoteen iimaanka walaal ku noqoteene wakunuu cibaada allahi ikhwaana war addoomihii ilaahiyo walaal noqda diinta ilaahay walaal ku tihiine islaamka walaal ku tihiine iimaanka walaal ku tihiine war arrintaas xoojiya oo arrintaas ilaaliya oo arrintaas dhexdeena aad maaragtay ha ku noqoto awood ha ku lahaato walaaltinimada ukhuwa fi diin ukhuwa fi lislaam wuxuu leeyay nabi sa slam wartaas ku dadaala wakunuu cibaada allahi ikhwaana addoomihii ilaahiyo walaala noqda walaala noqda walaala noqda fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana islaamnimada iyo iimaanka ayaa walaal ku noqoteen iyo diinta islaamke wardadu wakunuu cibaada allahi ikhwaana addoomihii ilaahiyo walaal noqda ayuu leeyay nabi sal allahu calayhi wasalam walaa yaxilu lilmuslim nabi wuxuu leeyay sal allahu calayhi wasalam qof muslim qofka kale muslim xalaal umaho
أن يهجر أخاه فوق 3 ليال قفك كلا ولالك هذا سدح هبين أما سدح مع الموت وحكبر ولالك هذا إن كلام أغناتين أو أكلت تكتين شرع موضر حلال دين الله سبحانه وتعالى موضر ولالك هذا سكوع روتين أما الدحب دين وقول لحمره سدح بري كبضا إن كلام أغناتين شرع موضر ها وأنا سوط نغتين وأنا إسعى في السين وأنا سل إسقليزين وأنا إسعى في السين وأنا قلبي إسكفرتين ساسو كله النبي صلى الله عليه وسلم لأن وحل حجنا يا أخوة في الدين أخوة في الإسلام أخوة في الإيمان تاسو أي إسلام كي حجنا يا ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم مركو مكو كسو هجروذي أو ماذي المدينة المنورة أو ماذي وحي أخرى أو بالله وحوها النبي صلى الله عليه وسلم مركو مساجد كأونسي المؤاخات بين الأنصار والمهاجرين النبي صلى الله عليه وسلم صحابة المهاجرين يا أنصار أي لحظة أي ولال كدقة لحظة أي ولال كدقة المؤاخات بين الأنصار والمهاجرين النبي صلى الله عليه وسلم كم دين أوم هذه أعماش وينيت وقبتي وحكم إذا مسلمين المهاجرين يا أنصار أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ولال كدقة إلا قارخوت هير كجارين أخوة الإسلام أنت كويناتي هير كجارين أنهن أن الدمر كيا حاسس كي قال لو عن قواي فيرسى تي الله تي أديكوا عجب قلسو أو أتلا تنا أقر حسن مركى وان كوفوري مركى عددك بحنا جورسو مش كي جارتي أخوة في الدين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إله سبحانه وتعالى القرآن كيوكو أماني والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الله أمانا يا ما كأخوة في الدين يا أخوة في الإسلام يا أخوة في الإيمان هي روحك جارين إلا قارقود لحظة إصلاحان أنا دمر كي قال حاسس كأنق والله وواية أما أفر واية أما سدح واية في صو أتك صوفيري تي الله تي أذيك عجب قريسو إي إماوة تنقى وان كوفوري مكا عددك بحثانا قرسو كالجعال بشك إكي قارين إس جعال بشك إكي قارين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومدنا أنقنا إلهي سبحانه وتعالى نبي عليه الصلاة والسلام كواس أي إلهي نبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا وعضوا عليها بالنواجد فلينا صلى الله عليه وسلم ورداده السنة دي دقاتا سنة الخلفاء الراشدين قاتا سنة أصحاب تنقاتا قوستن بيتك كوخف صدق مركا أخوة في الدين أيها ماشي كيجي أرد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها دريم كرتين مركا تاس أيها لره مسلمين تنما أرتئين يحوجيان إلهي سبحانه وتعالى وحلو آياتك الحلية ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصا وحن نفطوا دبات أقبان أي نفترض أنت كرهبان أي ولا الله قد يسينين ها ويقلب أخوان أو نفترض أي مات أبها أنت أي أنت نفترض أنت كرهبان أي ولا الله قد يسينين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إله سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون إله سبحانه وتعالى إنك بخيل ماذا لك إلى ليه أو بخيل ما قفك لك إلى ليه قف كادوني آخر والي باني بخيل ماذا وحاكم ده ولالك هذا مسلم حتى إنا صلاة أكا قادي واسو أو كان بين دراد ده ولالك هذا صلاة إسلام كدحدينا أما أرتي أكو كالتكتين صحابتنا كالجعال إيواناك إسجعال حيكا جارين إنا دمر كأي قوين نحضر إسكو فران أنا كان وحاليا وكان بين وبركة معلين ما أرتي كي إلهي أخرى ما أرتي أسو قريب لكن إسلام لماذا ما أرتي أن دمانين لكن كان بين قوية واحد مدكوك إن الوكا لطبه يعني قيّة ونحذين قاركين قاركين وحالية وحالة أقوحنحن ودين تما أرتي كوحن إنها كان بين دراد دي أنصب عينه تروي شيطان كان وحريس لسكد ذالي وكد ذالي مسلمين تولى لها إنه لحظة هذا حقدي يحسن يكالعر إنه لحديكو شيطان وحال لها شيطان وحال لما ننتي مارتي أدونك جعليهاي أو تاج لوحيري ما ننتي أدونك أقول استوحاواي وما ننتي لو وقفوا إسقوان أكرفروا
maalinta waxaa alle wuxuu gaari karaa adda meesha u dambaysay cid degneed maalintuu kala tagsiiyo uu kala cararsiiyo ee kala cararaan shana waxaa alle maalinta taaj baa loo xiri taajsa isagoo suu rabay marka waxaa waaye marka muslimiinta waxaa laga dooni inay arrintaas ukhuwa fi diin ay ku dadaalaan ukhuwa fi diin inay ku dadaalaan inay kala tagaanna lama ogolo inay kala tagaanna lama ogolo wuxuu leeyay nabi sallallahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu leeyay nabi calayhi salaatu wasalaam almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda wuxuu leeyay nabi sallallahu calayhi wasalam muslimiinta dhexdooda waxay isku yihiin kalbunyaan dhis oo kale dhis bay isku yihiin muslimiinta qaarkood qaarka kale ayuu xoojini وفي رواية وشبك بين أسابيحه نبي صلى الله عليه وسلم قاعدين دوسا كل حق لي يوحون المسلمين صار أكل إسكوين سيد ما أرتب مساجد كان أكل مجري أكل سيد ما أرتب ما أرتب تير كنا دول فجيو مساجد أسودمي معنا وحوى المسلمين تلاحظ هذا أي إسكوين ما أرتب تير أم جري أم بإسكوين أنا أمر اسمع أي إسكوين بمعنى وحوى ميل كوك لا تاي معنا وحوى ملة بركة المسلمين توحى الله روا أرنتاس إني حوجيان وخذ الإسلام كإني كود دالان إني حوجيان أي الله روا walaaliyaal ukhuwada islaamka qofka muslimka waxa kaloo ka ilaalisaa xasidka iyo xiqdiga ayay ka ilaalin nabi sallallahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey ayuu naasi afdal waxaa nabi ilaahay uu dadkayaa u fadli badan dadkayaa u khayr badan baa la weydiiyey faqaala calayhi salaatu wasalaam kullu makhmumu lqalbi saduuqu lisaan qaaluu saduuqu lisaan nacrifuhu famaa makhmumu lqalbi qaala attaqiyu naqiy laa ithma fiihi walaa التقي النقي لا إثم فيه ولا بغض ولا غل ولا حسد أو كما قال عليه الصلاة والسلام ما صلى الله عليه وسلم حاله ويدي ضد المسلمين تيا خير بدن أي الناس أفضل ما صلى الله عليه وسلم مروح أركي وحاله ويديني عمل لسه في محوث الضبان مروح لي جهاد في سبيل الله مروح لي الصلاة على وقتها بمعنى حاوي ما صلى الله عليه وسلم معنى حاوي كلمة كستاغ ماشي مارت أكوتو مناسب أي أدني نبا أمان وحنا إلهي يقدر دارن wuxuu dhihi laa taqlaq caroon nabi sal slam wuxuu ogsan yahay ninkaa inuu carabadan yahay nin baa umaan nabi ilaahay ii dardaaran carabkaada iyuu ka zuulin dikri ilaahay nabi sal alay inuu ninkaa ku ogsan yahay inuu maarata adkaarta maarata uu ku yar yahay nin baa umaan nabi ilaahay ii dardaaran war caruurtaadi u noqo cadaalad waxaa leeyahay ninka inuu caruurtiisa u dhalay inuu cadaalad u ahayn nin ku kalaa umaan nabi ilaahay ii dardaaran war xuquuqda xaaskaadi ku dadaal waxaa leeyahay ninka maarata xuquuqda xaaskiisa inuu ku xun yahay marka nabi sallam wuxuu ahaa dabiibu labdaani walqalbi waa nabi slam jirkana dhakhtar buu ahaa qalbigana nabi sal slam dhakhtar buu ahaa nabi calayhi salaatu wasalaam marka waxaa la weydiiyey ayuu naasi afdal nabi maxamedow dadkayaa u fadli badan dadkayaa u khayr badan nabi wuxuu uri sal allahu calayhi wasalam kullu makhmumu lqalbi saduuqu lisaan mid walbow oo qalbigiisa saafi'e saxaabada waxay dhaheen makhmumu lqalbi saduuqu lisaan waan garanaynaay مخموم القلب محاكا ودا محاوا انه الى يوم ما يحوري وحا لغا ودا التقي النقي وانك قلبي جيس سافئ يو حقد ان كجرين حسد ان كجرين شرك ان كجرين نفاق ان كجرين بلايا قشن ان كجرين وانك قلبي جيس مارت سافئ يو وادنا تقي قلبي جيس ايمان كبوخو ما مارت كل جعل مسلمين تكبوخو توحيد كبوخو حب الله كبوخو حب الرسول كبوخو حب المؤمنين كبوخو wuxuu nabi slam kaasaa laga wadaa waa ninka taqiga ah haddana qalbigiisa saafi'e maaragtay dembi xiqdi xasid wuxuu dhan aan qalbigiisa ku jirin aakhara marka la tagana oo maaragtay dadka muslimiinta qiyaamo la imaadana waxyaalaha qofka muslimka aakhara anfici waxaa ka mid ah qalbi saafi'e walidaalika ilaahi subxaanahu wa tacala qur-aankaas wuxuu leeyahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim إلا من أتى الله بقلب سليم قيامك لجاره أو مارت أدونك لجتكو آخر المارت إلى يرتي مارت إلى إن استاجو تذكر السوء بهيو وحالا آخرك وأنفعي وحاكم ذا قلب سافئ إلى بحليه يوم لا ينفع مال ولا بنون آخر حوليه عرور بان لهايو تاجر بان لهايو كنت نويل بان لهايو كنت نريفو محلاه لو بقولوا نريفو جيل بان لهايو لو كنوا قريب بان لهايو آخر واحد حبكم تريسو لا ينفع مال ولا بنون حولها وحي وحي كوتراين مركا آخرها ذا مارتي أو مارتي حقو ذا مارتا أستعماشا عروتها وحي كوتراين مركا يين عرور قمر الدين تلاي كتوسا
dhacada ilaahay ku toosan safka masaajid dhacada ku dadaalayeen jamaacada ku dadaalayeen salaada tukanayeen qur-aanka ilaahay baranayeen dunuubtii macaasida iska ilaalinayeen caruurtaada markay toosan yihiin markaas aakhara wax ku anfacayeen sida xadiid kale u caddeeyey xoolahaadana marka diinta ilaahay aa u isticmaasho oo kheyrka maaragtay xoolaha maaragtay aa u isticmaasho masaajidaha maaragtay aa ku dhisto agoonta maaragtay aa kafaala qaado maraakiista maaragtay diinta ilahay lagu baranayo maaragtay aa ku dhisto xoolahaada marka dhinac kheyrka markaa u jeediso markaas xoolaha wax ku tarayn caruurtaadana marka diinta ilahay aa u hogaamiso oo maaragtay tarbiya wanaagsan aa ku tarbiyayso markaas aakhara wax ku tarayn oo haddaa dhimato aa ka hor dhimato ay kusoo ducaynayeen wax ay kusoo sadaqaynayeen lanna waxay ka mid yihiin sadaqada maaragtay aan go'aynin a waladun saalixun yadcuu lahu waxay ka mid tahay waa camalka aan go'ayn markaa dhimato ilmo wanaagsan aa ka tagtay aa tarbiyaysay si fiican diinta ilahay aa ku toosisay hadhow markaa dhimato haddaa ka hor dhimato ilmahaas way kusoo ducaynayeen macnaa waxaa waaye adoo dhimatay ayaymanaa way ku anfaceen a bacda mamaatika dhimashada kabacda haddaa ka hor dhimato ilmahaada wanaagsan aakhira wabay kutan way ku anfacayeen laakiin kuwa diinta ilahay ku tarbiyaynin kulli wala tuug ah wala sigaar cab ah wala goon xiiran wala qaqaadcun ah salaad aan tukanaynin saar un wax kale aan garanaynin kuwa maxay ku taray waa un khasaaro weji aan dhul saarayn kuwaas sax kuma tarayna bal aakhara su-aal bay ku taalla a marka waxaa waay ila xoolahaada waa saa oo kale xoolaa haddaa meel xun ku bixiso aakhara wax kuma tarayn a meel xun adaa ku bixiso qabiir iyo reebar iska reeba iyo xoolahaada maaragtay qaad iyo sigaar aa ku baabiiso iyo xoolahaada maaragtay kambayn iyo qashan xoolaha ku baabiiso waxba kuma tarayn kuwaas aakhara wax ajiro luuqori male kuwaas bal dembi maa kaa ziyaadi laakiin xoolahaada markaa diinta ilahay u isticmaasho kutubta aa kusoo gado maaragtay macalimiintai qur-aanka akhrinaya maaragtay aa wax ka siiso oo maaragtay aa ka faala qaado masaajid ilahi subxana wa tacala aa ku dhisto masaajid google aa usoo gado masaajidka maaragtay aa ku bixiso meelaha kheyrka aa ku bixiso markaasu maaragtay xoolahaad aakhare wax ku tarayn marka ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun aakhare marka la gaaro caruur iyo xoolahan laa waxba kuma tarayn laakiin maa wax kuu tari ilaa man ata allaaha biqalbin saliim bal fiiri waxaa lle waa wax kuu tari qofki la imaado qalbi saliim ah maada salima qalbiga muxuu ka badbaaday min alxiqdi waalxasadi waalshirki waalshubahaati waalshahawaati waalnifaaqi waalkufri qalbigaada waxoo dhan intaa markuu saafi ka noqdo oo qalbigaada iimaan iyo alla ka cabsi iyo maxallahay muslimiinto maarata aa jeclaato iyo dadka ahlu kheyrka aa jeclaato iyo qur-aanka ilaahi subxaana wa tacala aa jeclaato qalbigaada marka wixii wanaagsan aa ka buuxiso qalbigaadana saafi maaragtay aa ka dhigto xiqdi iyo xasid iyo qashin balaayi aa ka saarto qalbiga aakhare wax buu kuu tari ilaa man ata allaha biqalbin saliim a ilaahi subxaana wa tacaalana ahlu jannaha markay jannada ay galaan waxyaalaha maaragtay lagu ammaano waxaa ka mid ah maaragtay qalbigooda laga saari oo alla wixii xiqdi oo dhan wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin ilaah wuxuu leeyahay qalbigoodoo dhan wix alla wixii xun xiqdi iyo qashin iyo xasid iyo wuxoo dhan baan ka saarnay waa walaalo way walaala jannada ilaahi subxaanahu wa tacaala ayay ku raaxaysanayaan a walidaalika sida xadiid kale wuxuu ahaa nin saxaabada ka mid e wuxuu dhahay nabi sallallahu calayhi wasalam maalmo isoo saxaabada maaragtay saa u fadhaan oo maxanaa saxaabada wacdinayo wax u sheegaayo ayaa wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilinkan waxaa ka soo gali doonaa nin ahlu janna ah lianna asxaabta rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam qaar baa iyagoo nool adduunkooda iska dhaqanayaan arigooda iska raacanayaan beerahooda iska falanayaan geelooda iska raacayaan iyo iyagoo nooloo socdaan janna loo bishaareeyey iyagoo socdaan nafta aan ka bixin adduunka joogaan yaa qaarkood janna loo bishaareeyey a abubakar fi ljanna cumar fi ljanna cuhmaan fi ljanna cali fi ljanna abu cubayda fi ljanna cabdiraman bin cawf fi ljanna asxaab toban eh yuu nabi sa slam hal fadhi sardan ayuu dhehe kuddi ahlu ljanna way a ahlulbader dadki maaratay dayaarka beder ka qayb galeen nabi xuu dhahy sal lla alay wasalam ilahi subxana wa tacala wuxuu dhahay ilahay wuxuu fiiriyey ahlulbader wuxuu dhahay ahlulbaderow wa alla waxaa doontiin sameeya faqad kafartu lakum ilahay wani dembi dhaafee marka asxaab fara badan iyagoo adduunkan ku nool yaa nabi sal allahu calayh wasalam ayuu janna u bishaariyey janna ayaa loo bishaariyey marka nabi sl wuxuu dhahay nin baa albaabkan ka soo gali doona ahlul janna ah ninka albaabkanku ka soo galay waa imaaday nin saxaabada ka mid eh ayaa wuxuu dhahay ninkan wuxuu janna ku galay
yaan soo ogaanay ninkii ninkii u daba raacay uu maaragtay uula socday xaaladiisii wuxuu dhan ba maaratay ayuu soo xooraamay wuxuu dhan niyow habeenka o dhan bas ilaa u fiiriyey manaa adii ninka aada buu usoo maaratay usoo muraaqabay manaa xaaladiis o dhan buu soo qiimeeyey ninka walaad lacunaya wuxuu dhahay wax salaad fara badan aad tukanna ma ku arkin soon fara badanna aad soomi kuma arkin acmaal fara badan aad samaynaysana kuma arkine nabi sal lay sl adan wuxuu dhahay ninkan ehlu janno waaye niyow bal waxaa janna ku gashay ba noo sheeg wuxuu dhahay niyow waa runta acmaal fara badan ama salaad ama sadaqa ama soom aan samayn ma jiro laakiin wuxuu dhahay weligay qorax iima dhicin ama waa iima baryin anoo qof muslim xiqda u qabo weligay wuxuu dhahay qorax iima dhacdo ama waa iima baryo anoo qalbigay qof muslim xiqda u qabo intaa kalex ayaan janna kugal ule marka waxaa waay qalbi saliim nin walba uma helo nin walba uu qalbi saafi ma helo dadka waxaa leeyaa qaarkood haddii manta la dhaho qalbigood hala dalaaciyo waxaa leeyaa xinjir idilo xaqdi iyo xasdi dhac laga soo bixiyo a wax lagu kala taana ma garanaysa adi adi maa hebel ola socotaa iyo adi hebel maxaa u samaysiiyo adi maxaa gadaal isoo fiirisiiyo adi maxaa hoostay u fiirisiiyo adi maxaa shaatay u xiratiyo ish a wax yar oo maaragtay zahiid eh oo adduun baa layaa muslimiinta inay ku kala tagaan a oo qof qaarkood ada anigu hebel dhowr sano maan isisalaamin maxaa maxaa ku kala tagteen wallahi ila allanka ma garana wa kala tagnay khatar way marka ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay ilaa man ata allaha biqalbin saliim qalbiga saafiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha jannada lagu galo marka nin walbo qalbigaada xiqdi ka ilaali lianna xadiidkan iyo aayadan waxaa la xoojinayaa islaamnimada iyo iimaanka iyo kuwa fidiin yaa la xoojinayaa taasaa la rabaa muslimiinta inay ilaaliyaan waxa lagu kala tay ma jiro waxa lagu kala tay adduun adduun nin walba wax ilahay uu kuu talagala waa ka qaadanay nin walba wax ilahay adigu kuu qoray qof kale kaama qaadanay ha nafna ma dhimanayso ilaa wixi ilahay uu qoray ilaa dhunta ay mariso marka waxaa waya adduun maxaa laisku xagani maxaa loo kala tay maxaa laisku qadfi ma leh marka waxaa waaya nin walba qalbigaada muslimiinta maarata xiqdi aan iska ilaalino haddana waqti waxaan ku jirna xasaasiya arrimahaas haddana kambeynka waxyaalahaas hal iska ilaaliyo kambeynka maaratay dadku ayuu kala geeya waxaa ka mid a waxyaalaha maaragtay ukhuwada islaamka waxaa ka mid a waxyaalaha muslimiinta la rabo inay ku dadaalaan xaqdiga iyo xasidka waxyaalaha wuxuu ka mid yahay qofka muslimka acmaashiisa wanaagsaneed inay ilaahay loo rafciyo waxaa ka rebi ayaa ka mid taha walidaalika nabi sa slam axaadiid qaar ayuu ku caddeeyey wuxuu ri nabi sa slam khamiis kastaawo iyo isniin kastaawo ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha saalixada ilahay loo rafcini maalin kastaba khamiise iyo maalin walba isniin eh ilaahay subxaanahu wa tacaala amaasha saalixada ayaa ilaahay subxaanahu wa tacala loo rafcin ilaahay alla qofkuu doono oo maaragtay aan mushrik ahayn ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u dambi dhaafi waxaa kaloo aan loo dambi dhaafi aan dembigiis ama camalkii aan la rafcinaynin labo qofa xeqdu isku qabaan waxaa la dhihi kuwaas soo dhaafa xataa yastaliha kuwaas camala ka soo rafcinina amaashada kora usoo qaadina ka soo qaadina ilaa dhexdo ay ka heshiyaan ilaa dhexda ay ka heshiyaan ee walaal noqdaan ee salli isgeliyaan ee qalbi isku furaan wax camal la yidhaaho a ka soo rafcinna khamiis kastaaw iyo isniin kastaaw ah walidaalika nabi sallam markii la weydiiyey ola nabi ilahi khamiis kastaaw iyo isniin waa soontaaye maxaa u soontaa nabi sa slam wuxuu dhe waxaaway waa ayaamaha ilaahi subxaanahu wa tacaala acmaasha loo rafciyo waxaan jecel yahay anoo sooman inay camalkeeda ilahay loo rafciyo si xadiid qaarna ay tilmaamaysay a marka waxaa waya xadiis dabaad waxaan saciidka waxaa waay labada qofa xiqdi isku qabaan ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkooda ilaahay ma rafcinay oo ilaahay looma koryeelay ilaahay ka heshiyaan marka xiqdi waa khatar way wuxuu leeyay nabi sal allahu calayhi wasalam thalaathun laa turfac salaatuhum fawqa ru'uusihim shibra saddex qof camalkooda hataa madaxooda hataa taawax dhan kor ma loo qaaday bimacna waxaa waya camalkooda ilaahay looma rafcinay saddex qof ama saddex tilmaam qofka laga helo mid waxa waa rujulun ama qowmun hum kaarihuun nin dad imaam u noqday iyagoo ninkaas nacayaan masaajid buu ku noqday imaam dadka mamuumiintana ninkan ma jeclo a ama salaaduu ku dheerayni ama khudbaduu ku dheerayni ama si kale oo maaragtay ayaa u naceenba qofkaas waxaa la dhahay oo muslimiinta maaragtay imaam u noqday muslimiintana ee rabin qofka waxaa la leh saa samaynaayo qofka waxaa la leh camalkiisa ilahay lama rafcinay a qofka imaamka waxaa laga dooni inuu noqdo qof maaragtay muslimiinta ama musalliinta ama mamuminta maaragtay u naxariis badan xawaashooda la socdo
kan xanuunsan kan odayga ah kan yar maamada dadku waxaa raba in wax waasha rusuca la rabo ولذلك نسأل الله يقول معاد مارتي يا فتان وأنت يا معاد معاد وأدم تكا فتنين تكا مكان تجني والليل إذا يغشى أيه والشمس وضحاها أيه وضحاها والليل إذا سجى أيه سبع اسم ربك الأعلى أيه ما لا تكا تكون تجي وحن أبو قرن تأسق خمسة أرمين ترتيب على معاد ما كنا سحابي وكشة تقول إن النبي لا أنا مساعد ما كنت كنابهم ها معاد دردس نحن صلاة نقول ليه ها نسأل أن توعر هذه يقول معاد أنا ما تكون نقرن لأن نحول قلاشة وحكوت كناه مد ضعيفة مد دنلة مد محلها يحنصب مرك وحوي وأنا مراعاة المؤمنين وأنا الله سبحانه غيره مرك حديث نحولي هاي نن دفق إمام النقضي يكون عيان مرة بانو حكم قوة استموية ذكر المؤمنين تنين كمرة بانو نين كوحال الله عمر كيس إلى لمرة في عيني وحكم ده ومرأة باتت وزوجها عليه ساقط سلان برزي إذا نين كذا وعرس سنه ده بريده وحو نينكيده او عريسان يهنا اسلامتا عمل كده الله المرفعني خطر وي لان حقوق وين او نينك او كلي هي ايا مشى كمقن مركا سنه وها لغا دوني ان نينكيده او مر ولبو ان رالي غسال روا او حقوق ديس اي لا ليسو اسلامتا وها لا بريده هبين بريده واق او بريده اذا نينكيده او عريسان يهي تاسنا عمل كده الله المرفعني الا نينكيده انت اوتوتو صلي اي جليسو اي هشيان قلبي اسكو فران وحاكمي ذا مدى سدحات وإخوان متصارمين لو وقف أمارتي لحظوا هدان أم حقدي أم أمارتي أمارتي سكوحون أمارتي أم سكوح عينين أمارتي لحظوا أمارتي وحون رحيالو إيه كان أكوا عمل كل أمر في حوي بمعنى وحوي أخوة إسلامك أي مشكة تكتي أي مشكة مقن أخوة في الدين ما مشكة مقن مش إله سبحانه وتعالى إنما المؤمنون إخوة أي مشكة مقن مؤمنين تلحظوا بأولا لسكوية مركا وحوي حقدك إيه حسد كيو تباقد كيو يتدابر كيو وحكمته وحاله قف مارت عمل كيس مارت أنا لا رفعني خلني وربوه أنا كده ذاشو ولا أرتن ماذا إسلامك أنا حوجي سوي ولا أرتن إسلامك أنا حوجي سو أي الجربة وخذ إسلامك قف حكي إلى عليني الغيبة مسلمين تلاحظ إن سحنتان قف مرض إسلام لماذا يخذ إسلامك إيمانك مارت قلبي سو وحوج وحوجي هاي قف كوالك يسكر محمري قف قف ولك اسمع مراي إبل واسانيو إبل واجابنيو إبل واديريو إبل وعاتيو إبل وعلول بورنيو إبل واسانيو إبل بدار بوقوايو إبل لو نف أر بدها داكشو وحقه تا سلام ماذا يخو في الدين بكامل إيمان كان ضعيف ولذلك إله سبحانه وتعالى قرآن كسر عليه يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب الرحيم إلى سعد على حليه ورددوا إن بظن ما لها أنت سبلاً سكير عليه كفو قال اجتنبوا كثيرا من الظن ما لها أنت سبلاً سكير عليه ما يسأل الحديث حوله إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث نبي نبي صلى الله عليه وسلم ورده وما له إسكال عليه ما له إسكال عليه أن هو المقصود أم لين هو المقصود وشكراي إنه شكرايو يا أم لين عيا هو المقصود إنه خال عنه وأم لين هو المقصود إنه حارن عنه وهذا وواحدين ذكروا يسوع اجتنبوا كثيرا من الظن ما له حن إسكال عليه إن بظن أو ما له ما أرتي وحن وعيه ودم بوعيه إسكال عليه إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا عري الله سبحانه وتعالى ورده وقاركين قارك عورد لحدنا حب البارنا عورذي نحدي ناس بربارينا نقول بوا عيب ولي هاي ولاك عيبتي أخرى نقول بوا نن عيب لهن ملك مركا نحدي المسلمين هاي عيبين ناس بربارينا نحدي العيبين ناس بربارينا يقول أساس أنت عم برأو يقول ماشى هداي ماشى ما إسهال معيس قوى يقول أنتوا كبع إسهال كبع قوي وحابتها الشغل أيها كوجل إلى يقول إيش عند على ولا تجسسوا قف قدك أوضه مسنا وحوي قف دنتي سجارة وعي ذكر لكم مشغوله كاو ضغن قف دنت سجارن وايو لكن دنت ذكر لكم مشغوله نيك عاقل به نيك عاقل كه وانك نفسي حسابي وانك نفسي حكمين وانك وح ادوني اخر فائده او وجه تكون ذلك الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى على الله الاماني او كما قال عيسى
ninka go'aanka leh ninka caaqilka waxaa la waa ninka naftiisa xisaabi waa ninka naftiisa wixii dan iyo adduun aakhare faa'iida u jirto ku dadaali ha laakiin haddaan mar wax maala yacni aku maaratay aan waqti ku dhumiso hebel intuu ka baxiyo hebel xalay saasuu maraayo sigaalta waxaa aragso meeshan mariyo meeshaas ku kaadiiyo intuu xalay waxaasaqada adi is waxaas adiga ku dira adi waxawaa maala yacni waxaas wixii dandaada ku dada adduun aakhare faa'iida ku marka ilah subana taala xulee walaa tajasasu wardadow dhexdeen ceebiina maaratay isbarbaarina oo nin walba walaalkiis ceebtii maaratay u ceeb qara walaalkaada maaratay ceebtiisa astur a walaa yaktab bacdukum bacda qaarkiin qaarka kale yuu xamanin xanta waa haaraan hadda de horaan lagu sheege haddan anaa kuu sheegi xanta waa haaraan haddana muslimiinta dhexdooda haddana way sii kala taaw qatar way xanta waa haaraan bal waxay ka mid tahay min kabaa'iri dunuub dembiyaha kuwa waaweyn ayay ka mid tahay xanta a walaa yaktab bacdukum bacda wuxuu leeyay ilahi subxana wa tacaala wardadow qaarkiin qaarka kale yuu xamanin a qofkiina muu jecel yahay walaalkaadoo dhintay hilbikiisa intuu lagu keeno saxan lagu soo rido haddii lagu dhaco mucuni maya fakarihtumu waa nicaysin maadaama aa nici walaalkaadana ceebihiisa ama maarat cirdigiisa waxaa ka sheegay wataquu llaha ayaddu soo kaogey maqal war ilaahay ka cabsooda wataquu llaah ilaahay ka cabsooda ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsooda ilaahay ka cabsooda ha war fiiri waa khatar waa ayad waxaa lagu soo gabagabeeyey wardadow ilaahay ka cabsooda oo waxyaalahan ilaahay uu naga reebay iska ilaaliya walaalkaad ceebiyi banaan ka mar xanta iska ilaaliya malaha faraha badan iska ilaaliya xasidka iska ilaaliya xiqdiga iska ilaaliya war ilaahay ka cabsooda wataquu llaah war taqwadii ilaahay baa adduuniya aakhar lagu badbaadaaye adduunna maaragtay fadli ilaahay iyo raxmadii ilaahay iyo ajri iyo dimdhaaf lagu helaa aakharna janna lagu galaaye wardadow ilaahay ka cabsooda walaal baa tihiin islaamka walaal ku tihiin iimaanka walaal ku tihiin taas baa adduun iyo aakhare waxaan iyotariye wardadow ilaahay ka cabsooda wataquu llaah ina allaha tawaabu raxiim walaaliyaal ilaahay intaan ka cabsoonno ilaahay aan usoo noqonno waxyaalahan maanta socdaan waa khatar waaye nin walbow naftaada xakame nin walbow naftaada xakame waxyaalahan doorashooyinkii iyo waxyaalahan siyaasadii iyo waa wax muddo ku kooban waa iska dhammaani laakiin ukhuwa fi diin ukhuwa fi lislaam ayaa adduun iyo aakhar lagu dhiibaanaa taas waa baaqi ilaa qiyaami saaca ukhuwa fi diin ukhuwa fi lislaam ma dhammaato ilaa qiyaami saaca laakiin waxyaalahan gare noloshan waxaan adduunkan waa wax muddo ku eg waay marka walaaltinimada la xoojiyo maaratay islaamnimada ha lagu dadaalo iimaanka ha lagu dadaalo waxyaalaha iimaankaada dhaawici iska ilaali waxyaalaha maaratay iimaankaada kaa baabiin iska ilaali waxyaalaha maaratay adduun iyo aakhare maaratay aa dembi kaasoo gaar iska ilaali waxyaalaha ilaahay uu kuu caroon iska ilaali islaamnimada iyo iimaanka iyo walaaltinimada aa xoojinno nin walba waxaa waayey adu ma naftaada maaratay garani maxaa waaye ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala qur-aanka bali linsaanu calaa nafsihi basiira nin walba uu naftiisaa garani naftaada adaa isgarani waxaa waaye nin walba isaa isgarani qabrina keliya amaa geli wax kula geli ama aabuya hooyaa kula gelin male wax kula geli male adiga camalkaada maa qabri gelaysa maantana waa adduun berina waa aakhara marka iimaankaan ku dadaalno dhaacada ilaahay aan ku dadaalno ilaahay aan ka cabsoonno waxyaalahan xunxunna aan iska ilaalino waxyaalahan siyaasadan iyo waxyaalaha maaratay maanta xoogaa la yaha muslimiinta walaal maaratay ahaayeen inay maaratay xoogaa siyaasadda ay kala geyso siyaasadda waxaa waaye waa iska dhammaanay ninkan siyaasiga u tartamaayo waxaa waayey iyo kanigi kale waa walaalo way marka adiga kaa tagaan ee meelo kale tagaan shaah iyo bariiska baa ismeel ku cunayan dhexdooda xaqdi ma yaallo marka adina waxaa lagaa rabaa inaa iimaankaadi iyo islaamnimadaadi iyo walaalkaadi xuquuqdii ay laaso ixtiraam la keeno oo maaratay qof kale u ixtiraamo qof kale walaalkiisa cirdigiisa iska ilaaliyo cirdi muslimiinta khatar way muslimiinta nin walbo cirdigiisa iska ilaali afkaadi carabkaada ilaali afkaadani carabkaadan amaano way kelimada maxaa la leh soomaali waxay tiraa erey intuu afka uu ku jirahin ayuu ammaano leeyay mar hadduu soo baxo maca salaama kabtan intuu ka dhaco china ka dhici laakiin intuu afka uu kuu jiro afkaas ka soo bixinin alxamdulillah dembina laguma qoray suuqana kuma gelaysid laakiin mar hadduu erey afku kaa soo baxo dembi xunna dembina waa lagu qori warkaadina adoo kabtaa shimbirihi taagan buu china ka dhici yaa faafi intuu mare uu untay doonaa adduunka waa adduun maanta waxa waay adduun maanta waxa la yidhaha caarmul waxaa batan waxa lahaa maaratay tawaasul ijtimaaci bata wixii saa waasha kuwaa ku hostaagan dhag markaa afkiina hala ilaashado adinka ilaasho qaala calayhi salaatu wasalaam almuslimu man salima almuslimuuna
من لسانه ويده نبي عليه الصلاة والسلام مسلم كدبت إيه قفك مسلم إسلام نذي إيه دبت إيه كتو حقيقة كتو وكان مسلمين تكي إلالي أفكيسي أدن كيس أفك هذا إلالي أدن كذا إلالي نك قال نك ولاك هذا إما أو مثلا أما كان بين أصعبة وولاك هذا وي ها ترتيب وح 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 مارت أكفرنا كفره وح أذكر سين نسيه لكن سلام لماذا إيمانك لحوجيو تاس بعد الدنيا خير وحتى يا لسكو حناقين يا لسقفين يا لسعينين يا مارت عرض المسلمين لسكو حد قبين نقول بو وحواي ولا البارت المسلمين ولا الواجي إلهي با ولا الكديجي دينته ولا لويها سلامك ولا لويها إيمانك ولا لويها تاس بعد رأي لحوجيو أفراد أما مجتمع أنا بعد رأي مارت أرين تاس إنك قب قاتان أو السلام لماذا إيمانك لحوجي على رواه مركان نفتي نفتي محقوس ومارت كوسو جوجويني إلهي أنا كعصونا إلهي سبحانه وتعالى مارت أمبرنا إلهي أمر كيس أن قاضنا إلهي أمر كيس أن قاضنا وحياله معاصي ذنوب سنسكيل علينا إخواني في الله وقت محقوس جنا أد وأذق جنا أواري وحاله أد قدر باجران والإلهي أن طبت كانوا استغفرت أن بصنا إنه إلهي رب نسيه وإلهي سبحانه وتعالى أورت إلهي معنا وبدله نقول بو استغفرت كده دال استغفرت بدي إلهي أطبت كانوا إلهي أنطبت كأنه آه وطوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون إلهي لا طبت كأنه إلهي لا صار نغضه وإلهي أنصار نغنه استغفر فربنا عليه معنه الدون كان إلهي سبحانه وتعالى النعمة لك النعمة رب كرم برزاج داي مركا أنت صمويم إيه مسلمين تحرر روا مارت إلهي أنا أطبت كأنه استغفرتن إيه بصدان إيه إسعفيان نول بو نكر ولا لك العفي أنت نوشا هاي وميت كذا أما مارت الدون كان أكتجن مسلمين تو لن عف نو ولا بو مسلمين تعف كي وحكو يالي وكا قدرنا يكي تأذي مرت وعاية شيء مسلمين تو على رأي إني إسعافيان وأن تعفو أقرب للتقوى كمسلمين تو إني إسعافيان وإن إله سبحانه وتعالى حق رسول الله بتو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.